ان لفه اسسارين حسن و خا لغو يري غريغينا نو ضاف حسن و خو لسو استاغاي مدعوينه كخيغين ايان ربا هويه ان لغا سيو ستيت كميلان دولت نمدي ميشا ساي كوسو اوروداي وخيابا ليدكا قريناي وا انتاسي intaasu bay dhabay isaga daba noqnoqonaayay heber gidirna markaysay u boorso macnihii ugu sitay furitaanka shirka iyo xiritaankiisi ku marmarsiyoonaayay baray bartii bay fadhiday isbaaro bartii bay fadhida isbaaro labada kun saddex iyo labaatanka madaxweynihii dhamaa ee Soomaaliya isbaaro la bariiqsaday bay dhabo xaalka bay dhabo saasu ku waabariistay lafta gareed wuxuu yiri aadan madoobow ninkan adaa noo keenay hadda saari diidna xabad baan ku saaraya lafta gareen kitaabadiisu la soo baxay xasan waxa weeye way ku warwareegaysa marka bay dhaba ku soo dhimo in la yiraahday u egtahay habar gidir maadaama daraad villa Soomaali ay ku dili gaareen oo anagu nafsadeena aan fashilinay hadda marka waxa weeye bay dhaba ku soo dhimo si lafta gareen un meesha uga saarno waa isla systemkii ikraan taaliil faarax iyo xil dhibaan aamina weeye xataa xasan cali qeyre la damcay in la dilo si farmaajo meesha looga saaro ama maxamed xuseen rooble nafsadiisi gaalkacay loogu dili gaaray mahadsalaad si farmaajo looga saaro villada marna ma arkaysee mahadsalaad uuba dili gaaray uu yiri rooble aakhiraan kasoo tahriibay anay mar horaa dhintay si jaranjar looga dhigto marka macnihi xaalka meeshaasu maraya abwaan maxamuud xaaji maxamed tarash ayaan soo dhaweynaynaa raxaweynay weerar baa idin saaran weerar cir iyo dhulaa idin saaran haddii weerarkaasi aad ku jabtaan waa idin dhammaatay haddaad guulaysataanna waxaa weeye xornimo dhammaystiran su-aal baa dadka idinla noolna way nabadgelayaan su-aashaan i weydiinaya waxaa weeye soomaaliyey madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud dalku waa federaal isaga xataa gobol buu ka soo jeedaa xaq ma u leeyahay in uu bay dhabo tago state-ka Maryland uu yiraahdo shir baan furayaa ummadda uu sheego haddana markuu bay dhabo dhex tago uu yiraahdo madaxweyne ku xigeen halna la siiyo annagoo hawiye ah haddii kale gish iyo gush ma leh sidaasi ma dowladnima madaxweynihii Soomaaliya sidaasuu bay dhabo la joogaa sidaasuu la fadhiyaa xaq ba u leeyahay state-ka Maryland inuu yiraahdo saaxiib sidaan dowladnimo ma ahan xabad baan isaga ka saarayna macnaheedu madaxweynaha inuu dowladnimo ku tago shaatiga dowladnimada haddana qabiil uu isu beddelo oo xuquuqdii hawiyaan ka rabaa bay dhaba inuu yiraahdo ma ku saxay yahay oo sidaasi dowladnimo miya haddii hawiyanimo wax ku raadinaa uu leeyahay gaalkacyo way wada degayeen hawiyi idaarood labay u qaybsan tahay eraboorka gaalkacyo maxaa dhinacna aydiid loogu qori waayay dhinaca Cabdullaahi Yuusuf loogu qori waayay ninka Majeerteen iyo ninka reer Jalaf maxay u dhiwaayeen nimayo mudug baan wada deganahay daaroodow garowe madaxweyne ku xigeen waa in la siiyaa ama gudoomiye baarlamaan waaya fiqishini oo u dhashay ajuuraan laakiin hadda la cayreeyay oo habar gidir laga dhigay waxa weeye wuxuu degan yahay Somaliland qayb ka mid ah meeshan hadda disputed area la isku haysto waa kan hadda dhul baantaa la shiraayaan oo wax la qabaan maxaa anagu hawiye hadaan nahay Somaliland waa deganahay madaxweynu ku xigeenaan rabnaa maxay u dhiilaayeen taliska Hargeysa maxaa Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa u diiday inuu tago maxaa u diiday garowe maxaa boosaaso dagaalkii ku dhacay ka dhacay hadii dib u heshiisiin uu sameynayo muxuu dib u heshiisiin boosaaso uga sameyn waayay marka intaasoo dhan marka la soo qulaaseeyo soo ma muuqanayso ishiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa haddii caana la siiyay haddii sacab lagu soo dhaweeyey marka hawiye siyaasiyiintooda ma xishoodaan ma dhihi karnaa qofkii soo dhaweeyay oo subax siiya ayay midi uusta ka geliyaan ma dhihi karnaa ma dhihi karaynaa ileen Majeerteenka Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay hadda koor sidaan uma uusan soo dhaweynin baaldi biyay ku soo rusheeyeen intay qol mugdi ku xireen korontada ka goosteen AC-gana isagoo uraaya shiiraayay soo direen maanta wax kama sheegi karaan waliba dad hawiya u xiran ay toogteen ayaa dhaweeyd haddana ay toogan rabaan marka ma dhigi karnaa walaalaha hawiya siyaasiyiintooda ma xishoodaan iska xilin bay wax ku leeyihiin
ونمكي سجاشن شنتين كدو لي لوكا ميلان ومعني ولا لين هاي ان داروك اسلا صارنا سي ولا هايين مركي دمبي قبدينا يكف صدان او بكارا دتك يكوكوان بلابين الا يحبط لي سجاسو صارنا انا كسو بين مركا عقلي ولكي وي وحبي اسمه بدل وحبانك ومحصو كردين جوجا وحبو كوكو بدل لكن اسبدل مالي مطلي كرنا ولا ليال مثل ما ليه كرنو هاي مايا مدحوينا صوماليا مركا هدي عقلية دي هوية إسبارد ولفردية مجالة باي دبو رحوين حق ما أولا دا إنا إسكي إليسو وحبطة دبادة إي كسو قليان حقيقة أيام كسينا يا سحيطان كاقا دايا هذا شير حالي نقصو دو ما يو عربا دبقنا نحسو سيا مارتدتك أول قيب سيجي لغو قلي دولة دا فيدرالك وحاجري وحكو سلسنا 4.5 وحاجري أفر تبارتي اللو يقان له أن وزارة دولة إيضا سيدا الرماها دي بدا قاشان ديكا مالية دا إي الرماها قدا وزارة بدن كان أجيرو أو حدا إيقا أي سمايين لكن أفر تانا وليقا إذا مارتي وأهين جرتي سلق وأهين جرتي صوماليا مركو روحي أهين جرتي وزارة بيرا وجيري جرتي بركا أن ديقري مرفلة وحي لهايين إيقا وزارة مالية دي لهايين وحانا دليل كوة أدس كرسو حسوسينا شاتي قدود مركي لغا بالله بدولدي شاتي قدود وملاحة وكاة وزيرك وكابنتك عبد القاسم وزير مالية دوها أن شريف حسن وحوها وزير مالية دوها مركي دنبو مد أولا صورة دوبي أولا قدك تيني كان ليلا فرقيتي مالية دوها أو هدو وزارة دي مالية دا محلوغا قادي رحوين حقيزة هجيسر الولقالي محلوغا بدشي واي مقارسار لوغدك تي وزارة دا محوها قاشان لك بركي قاشان لك وزارة دا أود دي ليسان لها دسكر لما وسوين واي عيدا مو عجوغ عمي سوما عجوغ أتمس وحارب تدو أذيك أغو مقعو عيدا مو عجوغان بركا وزير كا وحاكا أود بدن أذواكا كأود بدن عيدا مو عجوغ يعني قوان كا ما تأبان دوليا جدي نما قاسا كأود بدن وزير كا محوها قاشان لك برك واي لوغا قاد وزير قاشان ديق لوسي بلغا هادي وزاره بدن هاي جيرو واد اني ما سو ديارن اي قاسمياش انا دو حما كان الله كابينيت كان بكا الله واي وزاره ماليه لوغا قاد اوكي شرعي و خو دغا او مارتي او نظامكا او يعني وزارتها ايغا اي لو قيبي بي بي لو قيبي 4.5 ساسو قراي تاسو قراي نظامكا سو قراي نظامكا نو بلغا بخي هذا هدف في الصديق اللي بيرفل وزارة ذا ييجي إليه بروفير صديق وزارة ذا إليه أورد هل ملقي سوق هذا وزارة ذا أود لبجرته هل وزارة أمرت إيه إليه ما أنت ملها مركا تاسع هذه خارج لغوصو مري أو لغوصو مرسيستي وأنا أقلات هذه مركا ما أنت إنا كقيل سمع حينا وحج بعدا وما أبغى مركا مرة ربع لغوصو مرت أو لغوصو ضي هذه ما لغوصو مرت مركا أفرت oo horjooga ku aha afartaas waxay ahaayeen afar qof oo maartay oo ceebeyay umada ku abtirsato digil imirifle digi digil imirifle looma ka fikiro waa qoomiyad qoomiyada kale aanan maartay waxba ka liidan laakiin se afarta horboodayso ayaa ah afar xaraami ah oo dadtooda kaliya ilaashada iyaga ninka wasaaradda maaliyadda sharif sakiina lagu bilaabay wasaaradda maaliyadda yaani maartay waxa looga qaatay isaga for fight waxa la yiri wasaaradda maaliyadda iyo waxaan filinkan ka bax waxaan beedaba ku dhiibeynaa isagoo aan baarlamaan iyo waxba lahayn ay wax laga dhigtay madaxweynaha kaliya dhulka maamul oo hadda wal yes wasaaradda taas ay ku dhaaftay adiga ilaa hadda wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale nin raxweyna mas'uul raxweyna oo u dooday maaragtay adiga oo ka hadlay barkii walu qabal waaba barkii adeed gurigaaga loo soo dhigtay maxaa adiga wasaaradda ka hadlaysa adiga maamulkaaga gacanta la soo gashay kusiinkaaga lagu jira aad baan kugu mahadnaqayaa markaysay aqoonyahan muxsir u maasay walaalba assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalaam ugu dambeyntii gurti gabagabadii haye waxa weeyaan anigoo ah maxamed faarax cali jooga nairobi waxa leeyahay qof galbeed waxa iminaya waa aadan madoobe iyo xildhibaanadii 77 xildhibaanaha nimankaas ayaa waxan ka dambeeya mas'uuliyadda iyaga leh wixii koonfur galbeed gudaheeda xasan bay u taalaa muxuu ahaa ninka leeyahay lafta garan laakiin wixii dawladda federaalka dadkaas ah mas'uul uga ahaa
حويان نمان كاس كفر دلبد وين الحساب تدا كعذون شعبنا هلاو دواقو انت اصلا له انا اد بو ما سي ولا الكلام ايا معني قد كولي كسي جرا ما حا كو دريس اديك معلن معلن واكو سلام سلام الله وسوكم وحاندي له انيغا هذا مدوغ سباف دك لفت غران اي دانا بس كقوا مركو مقدس ايمان ان ما ركتا او نكان لدب جكي هي marka waxa sidaa nafti ka qaban saki ka qaban saki gaas ay ugu jir markuu muqdisho soo booqanay ninkaas in ma aragtaa mar hore oo la daba gadiyo oo boojo uu ku wad hadartan aadan madow master system ka si lagu burburin lahaa adiyan marka waxa sidaa ninkaas keligii sameeyay aadan madow waa gadan yahay aadan madow waa gadan yahay rag ba dhaqaale ku bixiyo soo saartay ma fahantay adiyan marka nin dhaqaale lagu bixiyo ma aragtaa isis lala gale way aadan madowba laakin aanay lafta gareen ma aragtaa in oo salafsadaanka baqaa aadi aad buu ma sayn walaalka isaga raayigiis waan aragnay walaalayaal ugu dambeyntii barnaamijkan halkaas ay noo joogo baydhabo waxay dhashaan arki doona waxa weeye xasan sheekh maxamuud baydhabo wuxuu hadda la fadhiyaa madaxweynaha ku xigeenana rabnaa shir oo dhan waa laga baxayba sheekada shir ma taagneyn ciidamadan baraw la keenay oo markayse aadan laba afle oo cayr u dhashay waxaanu dhan way isku xiray macni cabsi gelin iyo dhul qabsasho weeye gorgortan handadaad mooryaanimo adduunkan handadaad kama shaqeeyo marka federalism kana sidaas ma ahayn marka shirki horta wuxuu noqday macni madaxweyne ku xigeen anagu aawiyaan la siiyo ayuu isu bedelay madaxweyne dhamaa ee Soomaaliya marka inahaas markay taaganta anagu yalam yalam ayaan ka qaadanay aniga nafsadayda heesan sameeyay oo la yiraahdo yalam yalam heestaasi iyo laxankeeda waa iskor saaray kooxda mailan baa qaadaysa yalam yalam yeydan.